dagaal culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka socda deegaanka Garasleh oo hoos taga degmada Lababaar ee gobolka Qorraxay dowlad deegaanka Soomaalida. dagaalkan oo soo bilowday subaxnimadii hore saakay ayaa waxa uu u dhaxeeya bilo walaalo ah oo halkaasi wada dega. labada dhinac ayaa la sheegay in ay helayaan gurmadyo dheeraad ah walow aan la xaqiijin karin qasaaraha dagaalku dhaliyay maadaama isgaarsiinta deegaankaasi ay aad u yar tahay. dagaalkan ayaa salka ku haya dilal markaasi maalmihii u dambeeyay ka dhacay deegaankan isla markaasina u dhaxeeyay beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega. shalay ayay ahayd markii halkaasi lagu dilay aabba iyo wiilkiisa isla markaasina deegaankaasi si xaq darro ah lagu dilay. waxaa la sheegay in dagaalkani uu salka ku hayo dilalka markaasi halkaasi ka dhaca isla markaasina ay isku geysanayaan beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega. ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka gobolka Qorraxay isla markaasina ku aadan dagaalka halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale dadkii halkaasi shalay lagu dilay. inta badan deegaanada Soomaalida ayaa waxa ka dhaca dilal iyo dagaalo la xiriira aan qabil isla markaasina lagu dilayo dad barmageyda ah oo aan waxba galabsan ayadoona loo dilayo reehbil ayay isxigaan isla markaasina inta badan waxay saameyn ku yeelatay colaadani dadka barmageydada ah oo haatan barba marka ka dambaysa si arxan darro ah loo dilayo. wixii warar oo ka soo kordha dagaalka halkaasi ka socda wararkana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. hadaa wadayaal muuqaalkaasi share garay la wadaag saaxiibadaada kale kugu weheliya baraha kala duwan ee bulshada.